بقول كنتن يلح اللي بان يا سو حاضر كلن كمانتا ويشن حمنا اللي بان هذا جلا شعبك فريق مانتا وحو هاكي لح اللي باتنات أقربك كالفريق اللي حاد يا جلا شعبك وحشر قدومي قدومي ها جلا شعبك محمد مرسل الشيخ عبد الرحمن أو هليوك حين كيس اللي بات ما هاد عبد الله عود اللي بان هذا أي أوجهرين عدق عن تاجا وقاضي شرعي هذا كلاه شرعي مامل كمارين تمالي يده أو يصاد يارسه وزارة مالي يده حكومة الصومالية iyo sharciga shirkadaha oo soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta meel mariyay labada sharci ugu horeen sharciga maamulka maareynta maaliyadda waxa cod gacan taaga u qaaday gudoonka waxana ogolaaday 148 mudane halka 6 kamid ay diideen labana way ka aamuseen halka sharciga shirkadaha ay iyana u qodayeen dhamaan xildhibaanadii golaha shacabka ee fadhiga maanta soo haadir oo tir ahaan gaaray 156 xildhibaan sidoo ku dhawaaqayo gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdirahmaan sharciga maareynta maaliyadda guud TFM waxa ogol u codeeyay 148 waxa diiday waa 6 xildhibaan waxa ka aamusay 2 xildhibaan sidaas ayuu ansax ku yahay inta kadib wasiirka wasaaradda maaliyadda abdirahmaan ducaale beele ayaa xildhibaanada ugu mahadceliyay meelmarinta sharciga maamulkii maareynta maaliyadda Soomaaliya waxa markaa anagu halkan u imid waxa weeye inaan ii mahadceliyo committee-gii ee guddiga ka soo shaqeysay labada guddi runtii aqalkan iyo aqalka sare golaha shacabka iyo senatka oo waqti dheer geliyay juhdi dheerna ku bixiyay weyna ku bixiyay runtii inay ka soo shaqeeyaan oo gobollada la tagay oo halkan kaga shaqeeyay oo si fiican soo la fogaro isla soo gartay baan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waxaana aan hortiina ballan ka qaadayaa sharcigaasi in la dhaqangelin doono wixii dhaqangelin u baahanna aan samayn doono ee shuruuca ee kale ka soo farcamaya aad iyo aad baad u mahadsantihiin shuruucda maanta ee meel mariyeen xubnaha golaha shacabka waxaa dib u soo celiyay xubnaha golaha aqalka sare ee dalka sidoo kale wakiilada shacabka ayaa maanta loo qaybiyay warbixinta guddiga odoroska miisaaniyadda qaranka ee 2020 taasoo qorshuhu yahay inay meel mariyaan ama dib u celiyaan ka hor inta aysan dhammaan bishan December sidoo kale xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta loo qaybiyay heshiiska aasaasida wakaaladda damaanad qaadka maalgashiga iyo sharciga doorashooyinka heer federaal oo ay mariyaan akhrinada labaad xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu wadaa inay meel mariyaan ka hor inta aysan dhammaan bishan in ku guda jirnay December sharciga miisaaniyadda 2020 maad mutawakil شبيلة تي في مقدشو